wariyasho gobolka Hiiraan ayaa dhaliilo u soo jeediyay go'aanka maxkamadda sare ee Soomaaliya ay ku aqoonsatay xogayaa ururka saxufiinta ee Soomaaliya Cumar Faaruq. Warkaasina waxa ino haya Maxamed Ibraahim Siyaad. Kadib kulan maanta magaalada Beledweyne ay ku yeesheen qaar ka mid ah wariyasho gobolka Hiiraan ka howlgala ayaa waxa ay ka soo horjeesteen go'aankii maxkamadda sare ee dalka shalay ay ugu aqoonsatay Cumar Faaruq inuu yahay xogayaha wariyasho Soomaaliyeed. Gudoomiyaha dalada wariyasha gobolka Hiiraan Cabdirasaaq Maxamed Cabdillaahi Al Cadaala iyo qaar ka mid ah wariyasha gobolka Hiiraan ka howlgala ayaa sheegay in garsoor qaldan uu halaagi karo ayaha wariyasha Soomaaliyeed, iyagoo shaaciyay inuu yahay xogayaha saxda ah ee wariyasha Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Pakistan. Ku hadlaya dhammaan dalada saxufiyiinta gobolka Hiiraan, gudoomiyaha ugu sarreeya, waxaan rabaa halkan inaan ka cambaareeyo go'aankii shalay ay gaartay maxkamadda sare ee dalka, kaasoo ku aadanaa in xogayaha guud ee ururka saxufiyiinta maaragtay ay u aqoonsadeen nin aanan u qalmin xilligan hoggaaminta saxufiyiinta Soomaaliyeed. Sanadkii 2011-kii ayaa xilka laga qaaday Cumar Faaruq oo xilliga xogaye ka ahaa ururka saxufiyiinta. Xilligaa kadib waxaa maamulayay madaxda ururka saxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed xilligan maamusha oo ugu sarreeyo Maxamed Ibraahim Pakistan. Sidaa darteed maxkamadda sare go'aankaas way ku fududaatay, ma ahayn inay go'aanka degdega ah ay qaadato. Annaga haddaynu nahay saxufiyiinta gobolka Hiiraan, arrinkaa waynu cambaareynaynaa sababtoo ah waxaan hoggaamiyaa hadda madax maaragtay ururka saxufiyiinta dhammaan Soomaaliya ay ku kalsoon yihiin oo 40 sano lasoo dhaafay xukumayay oo maamulayay. Sidaa darteed ma ahayn go'aan noocaasa in xilligan maxkamadda sare ee dalku ay qaadato. Sidaa darteed wariyasha gobolka Hiiraan waxay cambaareynayaan ansixinta shalay go'aanka ay ku qaadatay maxkamadda sare. Waxaanu leenahay maxkamadda sare ee dalku waa maxkamaddii dalka ugu sarreysay, waxaa laga rabaa cadaalad inay u sameyso dadka. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska telefishinka Soomaali News ee gobolka Hiiraan, runtii waxaan aad uga xunnahay go'aankii ay shalay gaartay maxkamadda sare ee dalka. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay afduubayaan ama ay jajuubayaan wariyaasha Soomaaliyeed go'aanka iyo masiirka u yaallo. Runtii aad baan uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ka noqoto go'aankaas iyo maxkamadda sareba. Runtii waxaan dhihi karaa hoggaanka saxda ah message inuu yahay Maxamed Ibraahim Pakistan. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Siyaad. War la qabaa xiisama leh ayay Soomaalidu ku maamahdaa. Waxaan ka mid ahay wariyaasha gobolka Hiiraan. Banaanbaxan maanta aad arkaysaan wariyaasha ay dhigayaan waxa ujeedkiisu u yahay sidii looga soo horjeesan lahaa go'aanka ay gaartay maxkamadda Soomaaliya. Waxaan leenahay go'aankaasi waa mid qaldan. Wariyaasha Soomaaliyeed iyaga ayaa mudan in ayahooda ay ka tashtaan wax walbana iyagu ay hagaajistaan. Waxaan leenahay garsoor qaldan waxa uu halaagi karaa ayaha wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya iyo weliba wasaaradda warfaafinta intaba aan si rasmi ahan ugu sheegin gobolka Hiiraan wariyaasha jooga, haddii aanu nahay in xogayaha wariyaasha Soomaaliyeed uu yahay Maxamed Ibraahim Pakistan saaxiibkeen Cumar Faaruq. Waxaan dhihi lahayn doorashada guud ee wariyaasha ay qabsanayaan haddii dhab ay kaa tahay in wariyaasha Soomaaliyeed aada hoggaamiso oo hoggaan daacada aada u noqoto iyada oo wax musuq iyo wax lamid a intaba aanan la maleegaynin, haddii aad doonaysid kusoo biir doorashada dhowaan Soomaaliya ka dhici doonto. Anigoo ah Yuusuf Cabdi Aadan, agaasimaha idaacadda codka Hiiraan, waxaan maanta shirkan jiraayada aynu u qabannay inaynu dareenkeenna ka muujinno sida aynu aragno go'aankii shalay maxkamadda ay gaartay oo ahaa in dadkii ama madaxdii isku haysatay arrinta nosaj ay mid ka mid a u ogolaato midna ay diido. Arrintaasi aad bay nagu soo horjeednaa haddii aynu nahay saxufiyiinta gobolka Hiiraan. Madaxiin magacaygu waa Cabdullaahi Xasan Macalin, wakiil wareedka telefishinka Jubbaland studios magaalada Beledweyne. Waxaan kasoo horjeednaa go'aankii maalintii shalay ahayd ay qaadatay maxkamadda sare ee dalka oo Cumar Faaruq ay ku sheegtay inuu xogayaha nosaj uu yahay. Arrintaasina haddii aanu nahay wariyaasha gobolka Hiiraan ka horgala, waanu kasoo horjeednaa. Wariyaasha gobolka Hiiraan waxay leeyihiin madax oo dhan ka nosaj u qaabilsan Pakistan ayaanu taageersanaa. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsoon TV, Beledweyne.